Okay, so the last lecture of the basics ayaan hadda galeyna. Waxaan marka rabaa in qorsho ah hadaan isla fiirino. Hadda meeshaan update ku jirto, waxaan rabaa button kale oo delete isla action kan file kan td-gan korkiisa in aan ku soo daro. Click markaasi marka waxaan rabaa in aan u diro operations-ka. Markaan update maahan, markaan waxaan u diri doonaa delete aan u diri doonaa. Delete kaas markaa u diro kadib waxaa rabaa ID in aan u diro ID-gaas inuu database-ka aado uu soo delete gareeyo kadibna listiga aan ku celino saa u aragno isbeddelka dhacay. Si arrinkaas aan u sameyno marka waxaan ku qasbanahay meesha inaa A kale ku soo dirno anchor tag kale, waxayna ku dhiceysaa arrinkaas A-daan inta koobiyeyno kadib aan meeshaan paste ku dhahno. Okay, A-da isla meesha ayada leh halkaas TD dhexdeeda. Meeshaan update-ka waxaan dhahnaa delete. Meeshaan BTN success-ka aan waxa ka dhigaynaa danger si guduud uu noqdo. Okay, linkigan marka waa bedeli doonaa laakiin for now aan aragno. Nice. Okay, waxaan samayn karnaa in class-ka xogaar aan dhahno padding 1 or okay, something like that. My margin, my padding. Okay, padding aan qurux badan ba. Kana aan dhaho M1 aan ku daro iyadana si space yar u baxa. Okay, kan M1 aan ku dara. Waxaa designka waa biskan margin iyo padding aan ku daro style-kii booster aku. Nice. Okay, so delete-ka hadda isku meel ay aadaan laakiin inaan bedelaa rabaa. Meesha marka waxaan dhihi doonaa delete link, kan update link aan u bixinaa si aan iskula fahanno. Update link waxaan sameynaa delete linki waa iska fudud yaasiga. Delete link equal meeshaan linki aad dhahay kii update-ka waxaan dhahaa update link. Meeshaan waxaan dhahaa delete link. Delete link marka maxaa ku jiro? Delete link basically waxaa ku jiro waxaa la aadaa horta operations aa la aadaa operations I think operation level. Okay, operation that bg will add an adena marka dollar sign ka marka kan dhaado kadib id yara inina intaana u baahanahay bis name iyo waxba marabna id bis sal delete gareyna id u baahanahay. So that's it. Nice. Okay, so araga marka hadda wax dhacaayo okay delete link marka aadno. So refresh aad dhahaa. Nice. Hadda markaa dul geefiir intuu aadooya operation.php id oo get ahaana u baas. ID-ga awal waxaan u baasay tan get sida kan ugu baas. Hadda kan wuxuu sameynayaa information intuu ku buuxinaa. Kan buuxis marbiya toos wuxuu aadaa delete-ka asoo ID-gaas 2 gubato ama ID-3 ninkii markaas la daabto. Markuu sidaan dhaho hadda meeshaan wax action ma dhacay sababta waxaa waaye ma u diyaarinin delete ma diyaarsana. Operation on dul jooga. Operation-ka marka saan la marka waxaa leenahay kala soo deg linkiga kore kala soo deg triggers kadibna delete garee database-ka aad see u dhahaynaa marka. Operation aad tageynaa. Horta function-kan sidiisa u soo qaadanaa intaas sidiisa u rabaa. So meeshaan aan imaanaa marka. If is set meeshaan aan marka. If is set markaan post imaa may waa get. Waxaa leenahay get off aa leenahay marka. Yeah, why ID? Ilan ID ya kor saaran. Haddii get of ID u jiro, that means delete al raba. Kan uma baahanni. ID marka boosti maahan waxa dhayna. Gada dhayna sawto waxa kala soo deguna URL ka. Wixii URL ka kala soo degis gada isticmaale. Wixii form lagaaga soo baasana boosti isticmaale sa arinkaas ku xisaabtan. Mesh update ka waxa dhayna. Waxa dhayna delete from student where id ula mid yahay id ga markaas lagu soo baxay ardaygaas waa intan kale waa okay. Meeshaan location kuugu celinaa bilaa tawfiq. Hadda su'aal qabtiin adin kale ma aniga meeshaan ku dhameeyo. Okay, nice. Anti jawi marka day wax shaqeynayaan. So refresh qofta ma igu soo booday hawada ku cunaa delete. Okay, so Madu'uyin delete. Okay, nice, that's so cool. Ilaad jirta maxaa waaye
get of student ah so sorry sorry get the student my get of id wa ilen student id mesh kuma qorna id ya ku qoran okay so refresh after that qabena you can see nice wa bixuyin database ka tafirsana nida hal qof bisa ku jiro so everything wa no shaqeynayaan registration kin wa no shaqeyna sigis oo kale qadiija mohammed safe successful registered 7 wa sorry direct gare kartaaya salma mohammed safe redirect ku samay kartaa oo list ya u diri kartaa sida location ka dhin oo kale 8 ديكرتها حسن فارح 142 نايس سو ليست ياتينا ريفرش ذات كيو صدر سمين ساو جيدين حسن فارح انا وحدينا حسن فارح تولو اوكي سيف سوري اباوت ذات ابدي ذا اللي قربي ساو جيدين حسن فارح تولو دليت ذا ديكرا دليت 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 نايس اند كلين So that's it. Waxaan rajaynayaa project-kan inaa wax badan lagu fahmay. Si good concept-iska MySQL-ka iyo PHP-ga la soo xiraayo. Waxaan ku xijineynaa marka cashar aad iyo aad cool ah JavaScript aniga oo isticmaaleyno, Ajax aniga oo isticmaaleyno, jQuery, vanilla, waxa loo isku dareyna. Vanilla macnaheedu jalaato amala uu cunayna macna. Qaybtan isla function-kan aan sameeyayna laakiin oo cool ah oo aad ugu mac mid ka daa sameeyayni oo ka interaction fiican kana shaqo yar laakiin kaas shaqadiisu waxa waaye waxaan ku tilmaami karaa ma aqaano cool waaye inta aan ku soo koobaa laakiin asaa shaqo badan laakiin kaas structure kiisa saxan weeg aan wax u sameeyayna waa weeg aan project ku dhisi lahayn marka kaas suunkaagu u xiro waa 10 very important 10 kaas dafaan to that means course kana wala soconay macna okay kan hada skip iska dhaha hada problem ma laa laakiin mid ka hada ku xigo waa very very important sawta project team ka sameeyeen oo wadooyin ka samareena so wa mansantin MC Hamuda oo idin leh peace out assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh